qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo bayeesitada gobolka Sanaag oo kula ballaadheen maanta ku yeeshay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrigaab ayaa ugu horeyn bay eedeymo kala duwan u soo jeediyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ay sheegeen in ay ka hor istaageen mashruuc horumarineed oo shirkadda Aslimaydu u waday gobolka Sanaag kuwaas oo ay ka mid ahaayeen isbitaal caalami ah oo dhowaa laga dhagax dhigay magaalada Ceyrigaab waxana madax dhaqameedkan iyo odayaashani madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu arrimo haasi wax ka qabto iyagoo sheegay in shirkadda Aslimayd tahay shirkadda kaliya ee beeyada ka ganacsata isla markaana horumarin iyo maalgelin u sameysa beeyisatada gobolka Sanaag sidoo kalena ka qayb qaadata arrimaha samafalka geedkeena in la ishortaago inagu doormin geedkeena wixii loo wado oo mashaariic ah oo laga hortaagan yahay waanu eesaynaa cid ka hortaagan geedkeena haddii maalintii dhawaan markaa cadaanka arkay oo wareystay waxay ka siitay wasiirka ganacsiga warqad waxay ka siitay wasiirka amniga oo in ninka la yiraahdo inuu kaahin warqad inay tagi karaan gobolka Sanaag iyo degmada Saax waxa ay ku soo arkaan iyo waxa ay u sidaan u geeynaya dawladda waxay qabanayaan ay u sheegay ugu weeyahay cusbitaalka gobolka Sanaag laga qabanayo degmada Ceyrigaab laga qabanayo oo ah magaalada Kooriyeed oo maanta dhawayd bara saabku iyo maayku ay dhagax dhigeen dhamaan inta waa isurtaag waxaan leenahay isurtaaga ha laga daayo gobolka awalba waa gobolka waa loo masuuqay wax loo oran jiray gobolka Sanaag hay'adaha waa laga hortagay way samuqatay laga hortagay gobolka Sanaag waa ganacsiga fareenka soo baxday shirkadda asal meel jir la yiraahdo baadda xoogaa qabanaya laga sameeyo go'o samaysay maalgelin la siisay aan dooninayo inay ku dhawaad hore u wado dowladduna la wado shirkaddii waa lagu hortaagayay gobol ahaan baa loo xiriirayaa rag yee hargeysa oo garaasataa baa xiriirayaa shaqo badan oo la qaban lahaa isbitaalka ka mid yihiin iskuulo yaryari ka mid yihiin oo dadka dhirta leh ganacsiga ku nool caruurahooda iyo miyigooda iyo dhulka ay degaankooda ku badan yahay looga dhisi lahaa jamhuuriyadda dimuqraadiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayna oo la soo jeedinayna in shirkadda Aslimayd in la isurtaagay baanu u sheegayna waxaanu leenahay dadka waxay ku noolaayeen xoolaha iyo beeyada xoolihii abaar ba heshay way dhamaadeen waxa uu soo haray beeyada way maanta ku noolahay beeyadii hadii isbaaro loo dhigtay oo la yiri jirinka booliska ina fadal iimaan iyo wasiir ku xigeenka ayaa u dhigtay isbaaro dadkan maxaa markaa dawladdu ugu talagashay ninkasta oo wadalkiisa maal gashanaya ama dalkiisa doonayo wax geliyo in lagu taageero xaq u leeyahay waxaanu taageersanahay waxqabadka iyo maalgelinta shirkadaha maxalliga ah ee Aslimayd ku jirto in la ishortaago oo hortaag lagu sameeyana waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay oo hadda la sheegay in taliyaha ciidanka qara ee ciidanka booliska wasiirka xigeenka amniga arrimaha gudaha haddana kiiskaas hadduu iyaga ku cadaado oo kiiskaas kiis fuula noqdo waxaan madaxweynaha uga dacwoonaynaa madaxweynuhu inuu tallaabo sharci ah ka qaado wey cidii horumar wada runtii de waa taageeraynaado in la ishortaagana ma rabno wadaniyiin ahee dalka wuxuu qabanaysa in la ishortaago ma aha Aslimayd ha la taageeraanu leenahay hadda wax nagu soo baxay dadka majabad baa la rabaa hay'adihii nimankii wasiirada ahaa iyo taliyihii bilayska baa nimankii ahaa Aslimayd ee wax siin jira dadka caynkaas ah ka hor joogsaday taana ka qabto waana la ka soo gaadho adoonka markii arkeen lagula kacayo shirkadaha maalgasiga wada sida Aslimayd oo faragelin baahsan lagu hayo shakhsiyo halka u dhashay iyo kuwa galbeed jooga oo wasiirro ku xigeena leh sida ina Muuse diiriye ninkana sarreeyagaas ina fadal iimaan ka dawladda ahi ay faragelin weyn ku hayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaab.